بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. دولة نمدا وحاصل لقواه هشيس كأي بلشادو لقشو مادحدا أي أدورتي إن أشقيسو حديثي أي فلو وايان مسؤوليته لا دورتي مترت صابي صابي وجهه جام سماع أو وحى ماشى كبحية هشيس كي بلشاد لقى شيء وحى لي هذا السوشيال كونتراكت أما إسلام كوي قانو بيع هذا ما لحظة الله لقى له وحى دوني إن عن ما أنت كهض له بلن قادية دي باغدي مدحوينها هي هذا اللحظة بينه وبي موسى حكومة ديسو بلشاد له ريمادي وحنو لين هاي بنت وحاران ما إله لقى يابو بلشاد إن ده يكره هاي ساعة ما لقى حشود وحي لو بلن قادي وعهد اللي لقى ليه ما لو فلي وهو بال أو إذن قبيسة حقيقة دني بل سهد يا مسؤول ديني كقابسين أنجو وحنو تاجن هاي إن نجود إنه حلك النصارى أو بلشدة وصوب بندقنو ضيعة آد سميسين إيو قبوت فلكة آقيستين موسو يكودي بن حقيقته حساب الدنيو إيو مد آخرو ويدن بيسا وانا كوان بلانقادية دي باقدي إيو بلشدو كاسو بيسي حريات كاساسيقة سيو نوغني ومهيم حقوق دا بني آدم كلية هي حريات كاساسيقة ومهيم سوغو مدحوينو تضبا دي بشا جون لباكوني اللباعتان كهاد لايا إذا عدا في اوضا او ريسو سيي وحا لغوي دي وح حرياتك إيا حقوق دا حقوق الإنسانك هالكي مريان سوما إلاه وحانو شاقي إن انقفنا شارع الدهر لغو حرين قف والبنا واختيجي شارع وآها لغو هرقييو محاكبادا بلا دو فرصو حسايا شاور بحينتي لباكوني يكوبي اللباعتانكي سوا بحضي أي سو صارين هذا حقوق الإنسان وحاكو عد إن حكومة دو حداي بقولي أفريا تبنقف ويسوكو جرا سياسيين سرسر حلابور وريال يدد شعبه لمن تود وحالو حداي أركتي دودا وأي قدبيين أما مرار حقيقة أما ورار حقيقة أو يسو تبيين إن تودا بدن لما هرقين شرعيه وقتي يكون مناسب كها وحين تاسيدر إن تاريخ دمرك يوجه الرئيسي أي سومالن قبل عبنتي قفالة شو يأفضو شرع دراه لبعد عضو وجودن بي ميد محاودن بي كالس يشدو لبدي دعدي ودن بي وحي كدع عين ودالك الصوت وإنه وريال لغو قبطي وسي شرع دراه قري الله صوب حي oo lagu kaxaystay oo lagu hadiday oo hudheelku lagu fowdeyay shalay khamiis tani raahdo waxa iyaduna taamid lamid ka dhacday hudheelka mansuur oo wiil cadnaan la yahdo oo xisbiga wadani ka tirsan ama taageero ah lagu qafashay oo lagu kaxaystay labadaba si isku mid ah ma aha cid ka haystay ciidanka booliska waxaan idin ognahay ciidanka sharciga u haysta inay wax qabtaan ama leh power of arrest waxidi kara waa ciidanka booliska ciidamada kale mid waliba shaqo kala loo xil saara nin waliba ma soo qaban karo wax wuxu doonana ma sameyn karo hadaanay ciidamada boolisku gacan uga baahan ciidamadii loogu talagal amaanka inay sugaan waa ciidamada booliska laakiin sidii dad shicib oo dharcada oo aanay cadeyn warkoodu oo mararka qaar kood sheegtay sirdoon mararka qaar koodna la yahdo inaan madaxweynuhu dhalay bay ka amar qaataan sida wararka saxaafadu tabiso inay suuqa dadka ku qabqabtaan waa ayaan darro waxaanu leenahay waa sharci darro dastuurkii ka soo horjeeda waxay ka soo horjeeda xuquuqda dadka in lagu xadgudbo waana waxa balan qaadeen marka laga yimaado waxa sharci ku qoran bal hada afkiina dhigiin hay's baqlaano madaxweyne muuse waxaan leeyahay waxa aad fagaaraha la timiyo waxa dhacaya bal hadda
labadatan sida isu waafajinayso bal bulshada u cadee markan imaada dhaqaalaha xisbiga kulmiye markii uu ololaha ku jiray waxa uu ballan qaaday inuu la dagaalami doono saboolnimada gaar ahaan inuu kor u qaadi doono dakhliga danyarta haddaba 4 sano iyo dheeraad kadib waxaanu la soconaa heerka ay marayso saboolnimadu waxaanu la soconaa in maciishadii cirka isku sareertay waxaanu la soconaa inay waxaanu ka dhareegsanahay kor u kaca qiimaha shidaalka cuntada iyo dhammaan badeecadaha kala duwan ee dalka oo dhammaan kor u kac uu ku yimi bulshada danyarta ah ee cashuurta laga qaado ilaa iyo hadda xukuumadda kulmiye ma soo bandhigin barnaamij kor loogu qaadayo dakhligooda haddaba xisbiga kulmiye xukuumaddiisu waxaynu leenahay la dagaalankii saboolnimada ee ololaha ku gasheen ma waxa uu isu beddelay kobcinta iyo kordhinta saboolnimada markan u imaado maamul wanaagga xisbiga kulmiye markii uu soo bandhigayey qorshihii maamul wanaagga oo ahaa tiirka lixaad ee barnaamijkii ololaha ay ku galeen waxa uu sheegay inuu ka hortegi doono dib u dhac kasta oo doorasho sifo kasta ku yimaadiyey haddaba 4 sano kadib ballantaasi way la xumaatay xisbigii kulmiye xukuumaddiisi muuse waxa ka muuqata inuu ayaamaha kan u ololeynayo oo u durbaantumayo in loo kordhiyo oo kursiga ku sii fadhiyo sifo aan ahayn doorasho inuu ku yimaado waxaanu leenahay kuu suurtoobi mayso waxaan kaloo leenahay ballanqaadkii qoraa ee aad bulshada u soo bandhigteen rag baa laydinka dhigayay habeeninina 13-kii diseembar 2017 waa maalintii uu muuse la wareegay xafiiska madaxweynaha ee uu beddelay madaxweynihii hore axmed siilaayi khudbaddiisii ugu horreysay waxa uu shacbiga soomaalilan u ballan qaaday in dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada xukuumaddiisa uu la xisaabtami doono si daahfuran waaye haddaba ilaa hadda miyaa maqasheen wasiir loola xisaabtamay si daahfuran oo laynoo soo bandhigay khaladka uu sameeyey lagu eriyeyo musuqmaasuq uu galay ama dhibaatada lagu eriyeyo in la eriyo ama la beddelo oo weliba ay arrimo siyaasadeed ku lug leh marar badan lagu sheego waaye aan ka imaado jidadka aanu imaado muuse biixi waxa uu ballan qaaday inuu dhismaha bridgeka saddexaad ee burco kaga qayb qaadanaya $1 million balse madaxweynuhu ballanqaadkaas ma fulin oo waa uu beenoobay waana sababta bridgekii saddexaad ee burco uu qabyoobay ilaa hadda qabyada uu yahay ee weliba warwar aynu uga qabno in intii taagnaydiba soo gaadho xisbiga kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu dhisayo wada isku xidha wadaamago ilaa iyo qorlugud iyo balidhiig haddaba reer togdheero miyaa haysan wadada jawaabtu waa maya waa ballanqaad kaloo fashilmay xisbiga kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu dhisi doono wadada isku xidha burco ilaa warcibraan 4 sano iyo siyaado miyaa haysan wadada iyaduna waa halbacaad lagu lisay xisbiga kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu xoogga saari doono wadada isku xidha burco ilaa oodweyne haddaba ilaa oodweyne ilaa hargeysa weliba ay ku dareen haddaba walaalayaal miyaa aragteen wadada maya weeye jawaabtu xisbiga kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu dhammaystiri doono jidadka hargeysa ballagubadle hargeysa salaxle burco ceere gaabo iyo wadada dawga cad oo dhammaantood soconayay markii uu talada la wareegay waxba lagama qaban dhammaantood marka laga reebo wadada ceere gaabo oo iyaduna weli qabyaa xisbiga kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu wadooyin cusub oo ka dhisi doono boorame lawyacado berbera raariq buul
لاسعانود ار الى ارعدي الى حدود دمان ودوينكا مهر جلين وانا بلانقات كالاو كان ميشا لبسو قادم با وقت لابانا لغا قادم تدودي بشي جون لبكوني لبات مدحوين موس او وريسي سيني فيو او دا وحاو شاقي اني دي سيان ودى لاميه او اسكو حري دونت سومالان يجبوتي هذا انتي سومالان وكقود بي او دغو وحي جبوتي سومالان وان اسكو حري دونا تاسو سو نحمري دونت بورمي ما انتو او لغت شوغا فرسانا ايو زيادو ميا ودا داركتين اما هذا هيا مغشي وامايا وحاو قدران انتي دل كيني نشوغني ونرورة بي مركي دل كبالغا بحلي توبي جبوتي نوالي نغو حريا واي غرامه دياراده حزبيه كلميه وحاو بلان قادو بوغيسا كو قران او موسنا او فغاره كا شيغي خيليغو او مشرحا اها اني ديسيان غرونكا دياراده ابرو 4 سنه iyo 3 bilood miya haysan isna lama hayo حزبيه كلميه وحاو بلان قاداي او بوغيسا كو قران انو عصريين كو سمين دونو غرونكا دياراده هرغيسا غار اهان او كا ديسي دونو ترمينال عصوب ya aragtay termal cusub lagu daray wax lagu kordhiyay iska daayo waxa ku dhac hoos u dhac ku yimi adeegii garoonka caalamiga ah Hargeysa oo duulimaadyadi iyo adeegiiba hoos u dhac weyn ku yimi xisbiga kulmiye waxa uu balan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu dib u dhis ku sameyn doono garoomada diyaaradaha ee boorame laascaanood iyo xirigaabo dhamaantood waxba laga ma qaban isidoo dibay farsamada gacanta xisbiga kulmiye waxa uu balan qaaday oo buugiisa ku qoran inuu dayactir iyo casriyeyn ku sameyn doono dugsiyadii hore ee jiray ee farsamada gacanta kuwa cusubna dhisi doono hadaba dugsiyadii farsamada gacanta ee magaalooyinka waaweyn 4 sano ee xukuumadu joogtay miyaa la casriyeeyay bal hadda mid kaliya soo yego la casriyeeyay bal kuwa cusub haba iska joogaan xisbiga kulmiye waxa uu balan qaaday inuu dhisi doono 3 dugsi oo farsamo gacanta ah guud ahaan dalka Soomaaliland hadaba 4 sano iyo 3 bilood kadib xaqee ayay ku dambeeyeen dugsiyada oo balan qaaday jawaabtu waa lama haye bal Muuse la weydiin xisbiga kulmiye waxa uu balan qaaday inuu dalka ka sameyn doono dugsiyo bixiya waxbarashada farsamada gacanta ah ee haweenka waa tan oo gaar haweenka oo ku haboon haweenka 4 sano kadib iyo ziyado haweenka Soomaaliland miyey helayn farsamo iskuul farsamada gacanta u gaara deewaamaya bal qofkii sheegaya dadka u soo bandhigay wax qabadka xukuumadu sheegatay waa badan yihiin balanqaadyada fashilmay iyo hadalada madaxweynaha iyo xukuumadiisu yiraahdeen ee beenoobay hadii aynu maanta oo dhan niraahno isdaahno soo kooba ka gayoonmayno oo aniga iyo idinkuba waynu ku daaleyna bal iminka aan idin xusuusiyo hadalada golka fuulka ah ee madaxweynaha xukuumadiisu ay yiraahdeen 24kii December 2022 maruu madaxweynuhu booqday sheybaarka hubinta tayada cuntada iyo dawooyinka waxa halkaas ku ka jeediyay khudbad golka fuul ah oo uu sheegay in dalka Rwanda inaga yar yihiin dad ahaan in inaga dal yar yihiin dad ahaan inaga yiriihiin dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba hadaba waxay yaab leh bal warka hadda uu sheegay madaxweynuhu iyo xaqiiqada ka jirta dadka reer Rwanda waxa lagu sheegaa inay yihiin 13 million .26 ayaa lagu tilmaamaa wuxuu kaloo sheegay inay inaga dhaqaale yiriihiin dhaqaalahooda GDP ga waxa lagu tilmaamaa 12 bilyan ayaa lagu tilmaamaa bal hadaba madaxweyne Muuse waxaanu leenahay ixtiraam aqliga dadka oo haddii aad istiraahdo waxaanu u sheeg oo aanad wax jira u sheegin waxaad ogaataa in dadka la hadlaysa dadka aqoon badan ay leeyihiin dad wax akhriyay dad ka ogaal badan ba leeyihiin gaar ahaan dhalinyarada aqoonyahanka wax baratay aqligooda ha ku ciyaari dhamaadkii December 2022 maruu safar ku marayay gobolada galbeedka madaxweynuhu waxa uu gaarisa ka jeediyay
هذا القول كفولة أو درتشي لها دتك غير سوماليلان أيوك له صاري بريه قلبي دك أنا ذا بريه سوماليلان وحو كسيفي كوا دمبيا وقرجي كفانيا وحو كسيفي إني ولع عصر جاهلي كشران ولا دوفير صو هلك قبلة قلبيتك وكسيفي كوا غبو ونبات شعل إلهي هو سيادي دمانتو سوماليلان نبض أيو وناجا hana ka dhiga qaar qabow oo horumar sanay bal hada hadalka u fiirso ee wuxuu intaas kaga mu hadin ee wuxuu ciidamadii qaranka isagoo sheegaya u kala qaybiyay sida tan in ciidamada galbeedka ka tigay ay noqdeen kuwa ugu akhlaaqda badan ciidanka bal waayaabe labada deegaanba miyaanu isagu madaxweyne u ahayn miyaanu se fahamsanayn ilaalinta midnimada يسكو هاي انت شعبك انا يتهي شقدي سكو بعد وصامين كدوان ضدك عادقها او عيدا مدينة كوكرة المامي اناني والوادي عسكرية ماشو ذا تشوبي واي مركلة مدحوينوه يساقو كهدل يديقان كأقبر وحاو ضدك رير سومالي لان وكلا قيبي قولو قولي ستي يقولو لغو قولي ستي isagoo ka hadlaya doorashadii 2017 isagoo sheegay inuu isagu yahay qolada guuleysatay odaygoodii hadda waa muusihi aynu islahayn qarankan Soomaaliland buu oday u wadaa bal waa yaabe maqlo oday u yahay waxa kale oo aad maqasheen isagoo madaxweynuhu meel fagaara ah kale dalkeena intaas oo tan oo macdan karbohaydareeda ayaa ku jirta iyo isagoo ku dhawaaqaya xanuuna aan wali dunida ka dhicin sida covid 8 maynaan maqal wali madaxweynaha mucid kale ka maynaan maqal sidaas darteed madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyni dadkaaga ixtiraam oo waxaad ku hadlaysaa ha ahaado hadal miisaaman waayo dal laguma maamulo intaad is soo taagto inaad afkaaga ka tiraahdo wixii aad doonto adigoo aan u eegin xaqiiqada ee caqabta ka dhalan karta hadalka oo aan ku salayn cilmi baaris iyo aqoon ugu dambeyn November 20kii November 2020 madaxweyne Muuse oo ka hadlayay furitaankii garoonka diyaaradaha ee Berbera waxa uu sheegay in xukuumadiisu aanay aqoon sida loogu faano wax qabadka ay qabatay waxaana hadalkiisa ku daray in wixii ay qabteen ay Ilaahay hortii u qabteen bal hadda u fiirso hadalka iyo bal hadda kan soo socda hadaba iyaba waa yaabe iyo istiidii saddex bilood kadib waxaa la bilaabay barnaamijyo lagu soo bandhigayo waxqabad weyn ah oo la sheegay in xukuumadiisu qabatay waxaana yaab leh in lacagta barnaamijyada lagu soo diyaariyay ee meelaha qaar ay ka badan tahay waxqabadka la sheeganayo wixii wax la soo bandhigayo iyo lacagta lagu diyaariyay waxaad arkaysaa inay ka badan tahay waxana muuqata inay waxaan qaban doonayaan inay bulshada u sheegaan bulshadii joogtay ee aan waxba loo qaban ee la daala dhacaysay in la yahdo waxba la idin qabtay oo laga xishoon way la soo hortaago waa caadada hadii jeer dictatoriska waa maqasheen Hitler ayaa wuxuu yiri oo dictatoriska aabahooda dadka u sheeg beenta ilaa rumaystaan waxaan u maleynayaa in madaxweynuhu ka shidaal qaadanayo halka oo dadkan waqtigan jooga casrigan ogtihiin ee 2022 ee dunidu halkay maraysay ay noqotay caalam information ama caalam xogta lagu kala helo ama qol la wada joogaba inuu madaxweynuhu isleeyahay taa Hitler xigo waxa sidoo kale iyaduna ay ku tahay dhaqankeena wanaagsan iyo diinteena suuban oo labaduba caayay hadallada noocaas ah ee aan laga sariigan sida quraanku tilmaamay xikmadda quraanku wuxuu inoo tilmaamay inaanay dadku sheegan waxaanay qaban iyadoo marka hore uu beenta inaga mamnuucay oo ay xaraan tahay waxa ku aayadu odhanaysaa laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima أتوا يحبون أن يحمدوا
بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. إلهي نجاه عذاب وحست الماميسة كوة شعل إن لقوا أمانة وحاني قبن سيدا سوك لي معناها بيت الماميسة مركب وحن ليه هاي وهذا إذا نمد وحي إذا حل صارتي وحي إذا كسوا يسيبها قبتين إن أشيقتان وحي إذا قبن وبالشرة الله ارتمادان وقول دروي وحنون لنا هاي بالشرة هلا جح شوضو هذا إذا وحبه قبنا هنا وحويها كجع يارنا وقت جوده يدجهوده هكجع يارنا وما هتنتي